كلية صومالية وحقوق يبقى ليسو ويلي كبر وأنا نوح شرف وأه فرحتنا جلست أمد صومالي مركز تأيج جوكتو الله نحرستي وحا مقالة لندن حليكو جيري وذي إنجينير بانا عبد الله علي أو كمي دها شخصيات كمقع وين كلها جالية دل صومالية دلك يوكي سيدو كلانا إنجينير بانا علي وحاوها حويي حريرك كبدا كلية صومالية شرار بدن أيو عالم كوقي بقلي سقو مثلي صومالية لواتن كيسان وقدم بيهي نشير نوع عنو كلاه صومالي ميسان كقيب قلين ودامدا في بأفريكا كترسان وحال عزمي كنتن يسدح ودن ومركا أي صومالي كميت أهيد ودامدا أفريكا معلن شين القهات أو لندن جوغا أيان ويدي تاريخ دي ساو كوبن إنا لله وإنا إليه راجعون وحان متعسين إنا مركا هران قويس كي أهلدي أو كقيريو لي إنجنير بانا عبدالله علي arurtiisi iyo haaskiisa ayaan marka hore tacsiir u diray ehelkiisi waxaan mar labaad umada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ugu tacsiinayaa qaas aan sportiga siiba kubada kolega baan wuxuu ku dhashay marka 1965 saddex aruura wiil iyo hal gabar ayuu ka tagay baan wuxuu ahay waxbarashadiisi wuxuu ku soo sameeyay Soomaaliya Italy Ingiriiska oo engineer nimadiisi hore ugu sii watay wuxuu ku takhasusay inuu injineer ahay oo qolada reerka uu shaqeynayay maana marxuumka wuxuu soo qabtay shaqooyin badan xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda kolayga wuxuu ahaa xiriir hadda wuxuu dhimashadii markuu dhintay wuxuu ahaan jiray xiriirka dibadda kubadda kolayga Soomaaliyeed wuxuu ka tirsanaa afaba wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacatul arab wuxuu ahaa gudoomiyaha suuqgeynta afrika wuxuu u shaqeeyay kamid ahaa east and african intercity ga ciyaaraha my name is abdullah bala ani and i'm happy i got four certificates I got 1 2 3 and 4 allah u naxariistay engineer bana ali dhanka kale waxa uu ahaa aabe aad uga warqaba caruurtiisa first in hadith and first in quran muqaalkan waa 2011kii mar aan ka qayb galay munaasabad lagu abaalmariyay arday baratay quraanka kariimka dugsiga Bravanes ee ku yaala magaalada London oo uu wiilkiisa kaalin wanaagsan uu ka galay barashada diinta bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waxa jira baana abdalla cali waxaan ahay abdalla iyo aamir abuhooda oo maanta halkan ka qaatay shan shahaado oo afar abdalla maarte ku guuleystay iyo aamir wan guuleystay runtii aadan u faraxsanahay waayo taas waxay cadeynaysaa in waalidiinta qibla maarte qaataan inay caruurtooda ku xoojiyaan inay quraanka bartaan sidoo waxa mahad gaar u celinaya hooyadooda waqtiga aad u gelisay in ilmaha maarte ay quraanka maarte ay ku bartaan runtii aad loogu dadaalay marka waxaan aaminsanahay in qof walba oo waalid ah hadii ilmahooda ay waqti geliyaan inay arki doonaan macnaha rewardka marka insha Allah runtii waa wax aad u fiican waxaan ku rajaynahay in sanadka dambe sidaan iska fiican in maartay ay quraanka u bartaan insha Allah Amin Aamir waxa uu ahaa macallinka dhanka farshaxanka waxana uu ku soo dhaweeyay magaalada London mar uu booqday Amin sanadii 2010kii Ibrahim Umar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne